ورحمة الله تعالى وبركاته الله أكبر ولله الحمد الله أكبر ولله الحمد الله أكبر ولله الحمد الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله إلهي سبحانه وتعالى بما هذي ثم, ثم الحمد لله ثم الحمد لله إلهي بما هذا أسقناه وحن ربعه كنا دجا وأن ان كوبو غادينيو بيانيي كيسيمدا بوتلاند اي هارين جميعا وحلله هاي احسن الله اليكم وجزاكم الله خير وبارك الله فيكم إلهي الله سبحانه وتعالى عم نهار الله سبحانه وتعالى هيد نقوليو ربي سبحانه وتعالى هيد يشرفو بيان كاس وايكو بوت بعدين مرك او iyo asaasiyaadka soo jireenka ah iyo akhlaaqda iyo dhaqanka lagu yaqaano ismadu inaanay aqbalin wax mustaqbalka iyo waqti xaadarka la joogoba bulshada dhibku keenaya inaanay aqbalin oo ay badheedhahooda ka cadaystaan iyagoo ilaahay ugu dhawaanaya subxaana wa tacaala waa astaanta dhaqanka waxgaradka iyo guurtida lagu yaqaano qodobka labaad waxa la badbaadiyey tacabkii loo dhammaa ee maamulkaas la yidhaahda c c loo galay ee loo dhintay oo loo halaagsamay inaan rag iibsan oo aanay rag ku shaqo tegin oo aan caruur lagu biilan oo godkii hore oo looga soo bixiyay mid ka dheer aan lagu sii iin saddex waxaa la badbaadiyey magaalada qiimaha badan ee garowe laydhaahdo ee caasimadda ummaddan ah markay soomaaliya noqotay saddex xagal xagalka dadkaasi ay degeen oo ay ku badbaadeen oo ilaahay ku sharfay إن مر لباد دحدة ذا قرية للايا عو أو دتك ذا أبرية ذا أل على الله يو دتك ذا نعتحانا ولا بد بتبادي مرك واحد ربنا اسم ماذا يراه هذا واد مهسنتهين واد نجف الحسين وليس بعد نقادين إلهي سبحانه وتعالى هيدا كرامة يو وحان هو بقى أو خص بقى أو شرعية أو إنه بيان كاسفلة يو عد كونا الآن يشرين وحان كل ربنا ذكر ربنا حسوسي يو إنه يثريان أو أي دقيستان kaliibka hadda aan soo sheergareeyey oo nin indhoweyd aanan maqal codkiisa oo macalimiintayda ka mid ahaa oo layihadi tigay uu hadda sii daayey aan rajani garow inuu joogo ninkaan sificna loo dhegeysto bini aadamku waa inay xasuusyeesaan dadku waa inay xasuus yeeshaan oo aanay ilaawin shalay wixii soo maray ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay ina allaha laa yuqayiru biqowm xataa yuqayiru maa bi anfusihim والإلهي إن أنا داخل دي وأصور قل وأحنا أحسن هاي وأنا فرح سنة هاي آيات دا سحوي معناه هيدو عدن إلهي ما بدلو حدانا إيجو إسبدل كسبب النقل وحان لا هاي أو أن أرانا يا إسمدو وحي بدباديين ما أنت مستقبل كينا وحي بدباديين شرفتنا وحي بدباديين مقعين وحينا بدباديين مقعوذ إيكوفيدو ذي كرامدو ذا وإن لوهو سما وأنا ان لا كا تا و انا ني تكوى بلين و ضبابا انا هسه او دا تيغي باه كحسيه بل تيغي دي بل لينكي لدي تيغي دي جيستا و دا مي هولي او غوغل كمودو بل لينكا سفينه دي جيستا و دا تكوى انا ها سوسي يا شن اريح اولا غن دوت كما هي لو جسدنا نقدان انا غمشرين تا مكالي شعرين اصلا ها انا غنو اولايا كالاغوين تا ودا كما هي لكن وحي اهي ارينتني arrintani waxay ahayd in maanta maalinaan ahayn oo aan dhoweyn aan dhoweyn inta laga fadhiisto ferest waxay ahayd shan yo labaatankii ogost markii cadowgu jabay oo dhulkaasuu xorta noqday gogoshii nofembar bay ahayd inay dhacdo waxay ahayd halkaa in laga jaanguwoyo waxay kaloo bashiishatay maalintii garowe la isugu tegayey oo egastationka la samaynayey waxay ahayd maalintii maamulkaas lagu dhawaaqay layadhaahdo cc kaatumo labo sano ykumeelgaarka la siiyey automatical in dowladda memkan ka jirtanalas laba sano oo kumeelgaada statn ah si xaalada loo wada qimay maxaa yeela dadku waa isku problem garowe iyo laascaanoodna waa hal magaalo bagcadi uma dhaxayso ilaa qof baa iska leh anigu mcaddmcadd marna iima cadda sida garowe iisheeg ladhaahdo laascaanood ay u kala tegayaan ama ay u kala maarmayaan ima cadda laakiin meeshin mabaadi baa taalla adduunyada dowladaha ka jira hadaad yurub tegtid saad dowlad ugujia hblaaudhe jirtaa meel xuduudyahay lama yaqaano askari meelay joogto lama yaqaano dadkani waa walaalo waa isku deegaan xuduud ma kala laha keliya waxay u baahnayd in xigmad iyo caqli loo sameeyo labadaa maamul waxay kala yeelanayaan iyo waxay wada yeelanayaan qarire oo jaangooya mar horay ahayd halkaa buntland oo dhan baa ku ceebaysan waxaa soo baxday inaanay buntland aqoonyahano lahayn inaanay waxgarad fiican lahayn inaanay indheergaran lahayn inaanay siyaasiyiin maxanuada caqli badan lahayn inaanay udurasi karin lixda biloo soo socda sida wuxu dhacayaan arintan waxay markhaati ka tahay waddada aan la aqoon say sida lagu soo gudbay ee shan iyo labaatankii sane ee ina dhaafabidan ay soo haysay toban goor baa waxaan idinku idhi maxaan ka faaiidieyey federaalka haddaanay garowwa noqoneyn caasimada soomaaliya haddaan baarlamaanka federaalka la keeni محان وجهدنا فدرالك هدون دولة دي ما تمادا بديا لقينا محي على قرو ما أنت وحي استهشة عاصمة دا إني نقطة وحي نقطة إن اه اه الله شرح عشان تسنة عطاء إني نقطة عاصمة دا سوماليا. لأن هودك فدرال بون نقطة ونوك هلا نمان كلا راه بالله شقي قرو والله بعزمي وحلاش جاي in aanay buntland mushaxrax maanta lahayn laakiin iyaga ay dhisayaan waxaan anigu islahaa arintan siyaasadbaa ka dambaysa oo maxaa lagu bedelndoona waxaa lagu bedelan doonaa ina caasimada soomaaliya noo soo rorogarowe ama lagula gorgartabo caasimadda federaalka ee baarlamaanka soomaaliya ha garowe ha noqoto si dhaqaalaha iyo faaiidooyinka wadanku helaya qaybtooda y u qaataan nimankii ay soo saareen oo idhadeen musharax ma lihin oo ay dhiseen meel kagamawarrama alayat xaal waaanbogaadina oo hambalyeynaya go-aanka isimadu ay maanta gaadheen oo ah badbaadada labada maamul ee mataanaha ahe walaalaha ah maxaan ku darayaa waxaan ku darayaa qodob muhiim ah isimada horaan ugu sheegay inaanay maanta iska dayacin fursadda ilaahay maanta uu siiyey oo gacantooda soo gashay isimada buntland hadday iyaga noqon lahaayeen iyo hadday cid kale noqon lahaayeen buntland waxay u baahan tahay badbaado waxay u baahan tahay buntland taweyn ama acc iyo khaatima waxay u baahan yihiin badbaado maxay tahay badbaadodaasi waxay u baahan yihiin in loo dhiso golaha leerdo golaha guurtida oo ka madax bannaan siyaasad laakiin jaangooya oo kontaroola oo gacan midob ku qabta ninka meeshaa loo dooranayo inaan meeshan aanay noqon xarun laga ganacsado inaanay noqon xarun dadka soomaaliyeed iyo dowladooda lagala dagaalamo inaanay noqon xarun shisheeyaha loogu adeego soomaaliya waxay ku socotaa godmadow cadow baana gacanta ku dhigay maxaa yeelay in cadowga dadka u adeegayaa talada ay qabtaan macnaheedu waxwey cadow baa ku qabsaday in loo sameeyo golaha guurtida oo marjac ah oo jaangooyo siyaasadda arrimaha debadda iyo dhaqaalaha iyo weliba ta gudaha oo ninka halkaa yimaadaa dhegeysta ninka lada tegay waxa loo sheegay baarlamaan lagu sheegay oo sida kubeddel ninka halkaa joogaa oo ugu cayaaro

golaha guurtidu maanta gacantiinayaanu ka bixin sida aa u magacowdeen xubnaha hubinta ah ee isimada ah waa in loo sameeyaa golo guurti oo puntland iyo esity isugu jira oo deegaanadaas oo dhan ka kooban oo cid walba iyago ka sarreeya wiil intuu diyaarad iska raaco shisheeyo intuu iska aado wuxuu ku maqan yahay aan la aqoon oo wuxuu keenayaa aan la aqoon oo ummadda oo dham ay wada sugayso ilaahay baaa ku dhaashay ha aqbalanina maanta fursadda habyabaa haysataan gacantiinayaana ka bixin ferrygood examble baansnaa markii muuse biixii maanta jabuuti uu tegey muxuu aqbalay maanta maxaa loo ogolaaday maanta arrintaa barnaamij kalaan ka dhigan doonaa waxaa loo ogolaa kal hore markay khayre iyo farmaajo iyo mursal isugu tegeen jabuuti oo national communityg oo dhammi ay joogaan waxaaloo ogolaa

waxay dabin shisheeyuhu dhigeensouma kala daadan dabinki iyo xadiidkaan u dhigay soo dobkama raacin daniseto weeye warsow dawgii lama qaadin soo soomaaliya lama aadin axamdu ilaahi m alxamdu lilah ilaahaya subxaana wa tacaala waa ku mahadsan isimadana waa u mahadcelinayaa waxaanna kula talinayaa taladu maanta gacantooday ku jirtaa cidina kama saari karte iyagoo inaana iska daycinodha قول بنا إذن رجينا يا غندونا إن شاء الله تعالى السلام عليكم